dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saaro gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo axad ah qodobo xasaasi ah ayaa soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo iyo fahad yaasin oo diyaarsaday qaabkii ay ku soo noqon lahaayeen islamarkaasina madaxda dalka ay ku noqon lahaayeen kadib markii guraasta xildhibaanada baarlamaanka la lambareeyey ama lambar loo yeelay mid waliba meeshii la rabana loo rarayo ayaa waxaa soo baxaysa inaysan mucaaradku fahamsanayn sida wax u socdaan oo waxay ku dhegan yihiin oo keliya hal eray oo ah doorashaha la qabto haddii doorasho ku shubasho ahi la qabto oo ay nabad iyo nolol keensadaan xildhibaanada ay rabto oo 4 sano oo kale la sugayo doorasho kale miyuusan kororsi ka muddo gaaban dhaamin doorashada iminka ay rajaynayaan filla soomaaliya kuraastii xildhibaanada golaha shacbiga ayaa mid waliba waxaa la siiyey lambar waxaana lagu saleeyey 18 gobol ee dalka waxaa meesha laga saaray dhammaan dowlad goboleedyada iyo doorkooda tan oo u muuqata inay sanba ku baraarugsanayn mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka kuwooda aan khiyaanada qayb ka ahayn safiirka qatar oo noqday garbaha cusub ee nabad iyo nolol islamarkaasna 2020-2021 ayaa hadda lagu soo warramayaa inuu bilaabay inuu u kala safro amaba la xiriiro maamul goboleedyada isagoo boorsooyin lacag ahi sita ama halkaasi u qaadaya soona ag dhigaya afdhabaandhow lagu howlgali karo haddii wax la rabo in uu mas-uulkaasi fuliyo iyadoo loo sheegayo in la rabo dhalinyaro cusub oo maamulka loo dhiibo oo odayaasha waxgaradka ahi ama garanaya uu doorkoodii dhammaaday sidoo kalena safiirka qatar qofkii diida waxaa laga rabo inuu fulin waayo waxa uu sheegayaa inuusan naftiisa ku qamaarin waayo waqtigii la baryi jiray waa uu dhammaaday taasi oo la sheegay inay cagajugleyn tahay islamarkaasina maamulka lacag la siinayo la dhahayo waa inaad keentaa dad dhalinyaro cusub haddii aad diidana waa ay dhammaatay xilligii la isbaryi jiray islamarkaasina lacagta hoosta u kagelinayo arrimahan safiirka xataa haddii ay been yihiin inay maskaxda dadku ku soo dhici karto ayaaba ah foolxumo weyn oo dalka iyo dadka soomaaliyeed ku ceeb ahay mucaaradka waa inay kala doortaan 2 midood 1 in la qabto doorasho ku shubasho ahi oo keeni doonta in dalkan uu galo 4 sano oo kale oo 4 taani ka sii adag kana sii xun 2 in hadda lagu dhaqaaqo tallaabada laga warwareegayo oo ah in kooxda nabad iyo nolol dalka maamulkiisa laga wareejiyo loona diyaariyo doorasho xaqnimo ahi oo la samaynayo inta ay tabartu la eg tahay balse laga wada tashaday ama la isla leeyahay islamarkaasina heshiis lagu yahay wixii aan intaasi ahayn dalka waa ku dhibaato waxayna keenaysaa in xoog wax lagu muquuniyo oo talada dalka mar kale xoog lagu qabto waa muhiim qoraalka madasha xisbiyada qaran iyo shaqsiyaad kale mucaaridka ahi ee soo baxay balse waa howl u baahan in si fiican looga tashado oo meel la isaga dhigo erayga wareega ah ee kuma dhacaan iyo ma samayn karaan waa muhiim qoraalka madasha xisbiyada qaran iyo shaqsiyaad kale oo mucaarad ahi oo ka soo baxay balse waa howl u baahan in si fiican looga tashado oo meel la iska dhigo erayga lala wareegayo kuma dhacaan iyo ma samayn karaan waana wax kasta laga fishaa loona diyaar noqdaa falcelin ku habboon waqtigaasi haddaba maanta ayay u baahan tahay in go'aamo qaraar la qaato oo laga hortago wax kasta oo keeni kara inuu dalka galo xaalad degdeg ahi oo meesha ka saarta habkii dimuqraadiyadda ahaa ee uu dalka ku socday 20-kii sano ee ugu dambeysay oo aheyd in 4 sano mar la qabto doorasho hay-adaha dastuuriga ah lagu soo dooranayo waa hubaal inay dimuqraadiyadda dalkeena ay turxaan bixin u baahan tahay hase yeeshee qaabka ay hadda wax u socdaan waa qaabkii ay ku dumi lahayd dimuqraadiyadda curdunka ah islamarkaasina dalka lagu soo hogaamiyey si kastaba ha ahaatee 2 madaxweyne hore oo iminka mucaarad weyn ahi ayaa dalka soo gaarsiiyey dimuqraadiyad islamarkaasina si nabdoon aan muran lahayn dalka doorasho ugu soo qabtay iminka waa kalkii madaxweynena farmaajo haddii uu sameyn waayane dimuqraadiyaddii lasoo dhoodhoobay ayaa halkaasi ku burburaysa dhinaca kale wadahadallada dowladda federaalka soomaaliya ee maamulka somalilan oo dib ugu furmay dalkaasi jabuuti iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya kadib shirkii jabuuti ee madaxda soomaaliya ee somalilan ayaa la filayaa in kulamada guddiga farsamada ee 2 dhinac ay kulamo kale isugu yimaadaan caasimada dalkaasi jabuuti guddiga farsamada soomaaliya ee somalilan ayaa lagu wadaa inay kulmaan 14 beri kadib sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya master cabdi maxamed sabriye kulankaasi ayay isugu imaanayaan guddiyada 2 dhinac ayaa waxaa lagaga wada hadli doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa isla markaasina loo hirgelin lahaa heshiiskii hordhaca ahaa ee 2 dhinac ay wada gaareen waxaana kulankaasi hogaamin doona dowladda jabuuti gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu hore u sheegtay inay ka go'an tahay in hal buuxda loo helo xiisadda ka dhex taagan soomaaliya somalilan
Kudiyada kulamada ayaa ah kuwa gaar ahi oo labada dhinac ka socda isla markaasina si anbaqaadaya wejiyada kale ee wadahadallada iyadoo muddo ka siman 6 toddobaad ay kulmi doonaan wasiirada labada dhinac ee qaybta ka ahi wadahadallada bilowga isla markaasina u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland. Weerar culus oo caawa ka dhacay guri sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaana la ogeyn khasaaraha rasmiga halkaas ka dhashay walow la sheegay sargaalkaasi inay waardiinayaan dad dhalinyaro ah isla markaasina staff ah dhammaanba halkaasi qarax loogu xiray guriga halkaasi ay kuwada geeriyoodeen inta badan sida la xaqiijiyey. Wararka aan ka helayno degmada Walloweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in caawa la weeraray guriga sargaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku leeyahay degmadaasi. Sargaalkan uu gurigiisa weerarkaasi ka dhacay caawa magaciisan lagu sheegay ama lagu koobay halac, waxaana la sheegay in gudaha guriga mar qura laga maqlayay jugta 2 qarax oo waaweyn isla markaasina la dareensan yahay in guri gebi ahaanba qarax lagu xiray. Waxaa lasoo sheegay in halkaasi uu ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo soo gaaray askartii ilaalada u ahayd sargaalka gurigiisa la weeraray iyo xubno ka tirsan qoyskiisa, hase ahaatee asiga naftiisan oo halkaas uu ku sugnaa. Ilaa hadda ma cadda waxa loo adeegsaday weerarkaasi caawa ka dhacay gurigiisa sargaalkaasi ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku leeyahay degmada Walloweyn, balse dadka agdhow halkaasi ayaa noo sheegay in gudaha guriga laga maqlayay 2 jug oo aad u culus, kuwaasi oo loo malaynayay qaraxyo halkaasi lagu diyaariyey. Dadkii ay dhaawacyada ka soo gaareen weerarkaasi waxaa la sheegay in loo qaaday xarunta caafimaadka ee degmada Walloweyn, oo sida dadka ku nool magaalada ay noo sheegeen in tayo aad u sarreysa aysan lahayn ama isbitaaladaasi tayo lahayn. Waxaana xusid mudan in dhaawacyada daran aysan sahlanayn in loo qaado meelo kale sida magaalada Muqdisho, maadaama aysan sahlanayn si loo marsiiyo waddada oo mar hore weerartay Al-Shabaab ama go'doon ku jirto isla markaasina Al-Shabaab ay xirtay. Wararka ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa isa soo taraya, balse ilaa hadda lama xaqiijin karo inta uu khasaaraha rasmiga ahi yahay. Sidoo kale ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, walow arrimahan oo kale Al-Shabaab ay samayn karaan. Walloweyn ayaa ah meeshii maalmo dhaweyd rabshadaha ka dhaceen, dad halkaasi lagu gowracay, dadna lagu gubay, islamarkaasina xiisadeedii mar dhaweyd lasoo damiyey, hase ahaatee iminka ayay mar kale soo laba qaraxday. Degmada Walloweyn ayaa waxaa ka jira dagaal beeleedyo in muddo ahay ka taagnaa oo bilihii lasoo dhaafay gaaray heer maydadka dadka la iska dilo la gubo, taas oo hay-adaha garsoorka dalka ay ku baxeen inkastoo ay weli jirto colaadii u dhexeysay beelihii ku dagaalamay halkaasi oo aan weli si dhab ahi aanan xal looga gaarin khilaafkooda. Sidoo kale Walloweyn waxaa ka mid tahay magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose taabiga ku hayaan ururka Al-Shabaab, isla markaasina ay mararka qaar weeraro ka geystaan. Sidoo kale wadooyinka soo gala ayaa go'doonsan, isla markaasina Al-Shabaab ayaa 4 qabla ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, darawal gaari oo 5,000 shilin Soomaali ah loogu dilay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho caasimadda ku dilay mid ka mid ah darawalada kaxeeya baabuurta dadweynaha ee loo yaqaano hoomeyda ama bielada. Goobjoogayaal ku sugan halka uu dilka ka dhacay ee X Control Afgooya ayaa warbaahinta u sheegay in askariga dilka geysta iyo darawalka la dilay uu dhex maray muran kadib horseeday dilkaasi. Askariga dilka geystay ayaa lacag dhan 5,000 shilin Soomaali ah wax ah weydiistay darawalka waday gaariga dadweynaha, balse darawalka ayaa ka biyo diiday inuu lacagtaasi bixiyo, waxaana xigay rasaas uu askariga ku furay darawalka dhintay. Sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen, warbaahinta askariga dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday xilli ay goobta ku sugnaayeen askar kale oo ka tirsan kuwa dowladda ee X Control ee lacagaha ugu qaado gawaarida soo gala magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada booliiska uu oday da'ahi ku dilay isgoyska ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, wuxuuna falki yimid muran ka dhashay xabad sigaar ah islamarkaasina dartiis loo dilay. Dilka ay geystaan askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana taas loo sababeynayaa inaan la ciqaabin askariga dilka geysta islamarkaasina keliya xabsi la geeyo aanan la ogeyn meesha uu ku dambeeyo iyo sida loo xukumo. Si kastaba ha ahaatee, dadweyne aad u caraysan magaalada Muqdisho ayaa inta badan ka cabanaya booliiska oo sida sharci darrada ah u dilaya dadka Soomaaliyeed islamarkaasina aanan la ogeyn askariga markii la xidha halka uu ku dambeeyo. Haddii askariga qof masaakiin ah uu dilo maalmo kadib tiirka lasoo taago, waxay ahaan lahayd
askari kasta oo qof shacabi la murmo in uusan si sahlan xabadda ku ridin, maadaama hadda ay xabadda fooda u saaran tahay. Haddii uu askariga ku joojiyo oo ku yidhaahdo waxaas keen oo sharci darro ah oo aad diidid, islamarkaasina halkaasi ka dhaqaaqid, waxaaba qasab ah in askarigaasi uu xabad ku adeegsado halkii uu hadalku adeegsan lahaa. Xabadda ayaa ka horeyso, taasi ayaa loo aaneynayaa inay tababar haysanin, ay dhammaantoodba mooryaan yihiin, islamarkaasina jaadka afka ay ku haystaan, halka qaar kale aad u wanaagsan yihiin, islamarkaasina shacabka daryeelaan iyagoona naxariis aad u fidiya, islamarkaasina qofka si saxa wax u weydiinaya. Haddii uu qofkii oo ka dhaga adeegana dhahayo walaal sharciga ayaan ku geynayaa, islamarkaasina la arkayaa askar aad u wanaagsan oo dadka si fiican u dhaqmaya, halka qaar aan hore usoo sheegnay aanba kaa sugaynin hadalka ama jawaab, islamarkaasina xabadda ay ka horeyso. Si kastaba ha ahaatee, askarta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Soomaaliya ayaan waxaan ku bogaadinaynaa inay shacabka si wanaagsan ula dhaqmaan, aysan xabadda iska ridin, ay u naxariistaan shacabkan dayacan ee daryeelka u baahan.